su'aasheena boqol lix iyo kontonaad sheekh, haddii aan ilmo yar oo gabadh ah aan jidka ka helo oo aan korsado gabadhaas, ninkayga weysada ma ka jabisaa? Weysada ma ka jabisaa? Soomaalidu waxay u taqaanaa maxramiya, weyse jabin bay kaga dhigantaa iyagu weyse jabto, laakiin weysada meega jabiya iyo weysada ma jabtaa waxay u yaqaanaan ruuxani maxramaye mise ma ah. Caruurta laqiidka ee banaanka laga helay haddii laba sano ayagoo ka yar ay hooyadu nuujiso, islaam baa nuujisay, islaantaa nuujisay hooyay u noqonaysa, ninkeeduna aabbu u noqonaya, caruurta ay dhaleenna walaalay noqonaya, lianna nuugmadu waxay leedahay axkaamta nasabka oo kale, way fidaa sida nasabku u fidoo kale. Waa hadday nuujisay weeye inta yarayd oo laba sano ilmuhu ka yaraa, wabitaali shan goorna ay nuugmadu ahayd, khamsu radacaatin muxarimaat, shan nuugmo macnaha waxaa laga wadaa waa inuu ilmuhu shan goor oo kala duwan naaska nuugo iskiina uga tago, haddana nuugo iskii uga tago. Shan goor hadduu ilmuhu sidaa naaska u nuugo, ilmahaasi hooyay u tahay midda naaska nuujisay, caanaha ninka iskale irmaaneeyeyna aabbu u yahay. Yaa sooma, caruurtana walaalo waay, laakiin waa xagga nasabka waay. Maxram bay isu noqonayaan way, macnaha maxram bay u noqono, gabadhii duqa maxram bay u noqonaysaa. Haddayna nuugin sooma, gabadha guriga waa la soo qaaday, gurigaa lagu koriyey, lamana nuujinin, ama iyadoo weyn baaba la soo qabtayba oo laba sano dhaaftay, lama nuujinin marka. Marka ninka guriga iskale maxram uma aha, wiilashiisana maxram uma aha. Sooma, ajnabi bay ka yihiin. Allahuma masalo fuqahada qaarkood ay qabaan oo saxaabada qaar ka mida nebigu ku daaweeyey, caaisha iyo Layth ibnu Sacd iyo ibnu Xazmi ay qabeen oo masaladii ridaacul kabiirka, meelaha unin looga qiil bixin doono ma aqaano, iyadoo weyn haddii la nuujiyo halkaa unin la marin doono mooye. Asal ahaan jumhuurtu waxay qabaan nuugmadu waa wixii laba sano ka yar, nuugmada saamaynta leh waa wixii laba sano ka yar bay qabaan. Marka sidaas weeye, haddii naaska la nuujiyey ha weysada ma jabiso, maxram bayna noqon. Haddaan la nuujinin, ajnabi bay noqonaysaa, oo ninka iyo wiilashiisaba ajnabi bay ka tahay. Wallahu aclam.